soo dhawaado soo dhawaado muddo bilaa ismaynoon arag wakhyar nastay lifeka caawa war band buuxa ana soo dhawaado barnaamijka barnaamijkeenii caawa caweyska somalilan oo injineerkii dagareer geysa na soo dhawaado guryahan wakhyar nastay facebooka lifeka muddo bila a maan imika masha allah ana soo dhawaado barnaamijka caawa diwaanka akhriya ala soo dhawaado qaybtiina way idin furan tahay ac
lasoo dhawaado lasoo dhawaado maasha allah marka ugu horeysa horta dhammaan asxaabtayda facebook-ga ee life-ka ku xidhnayd aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan idka cudaaranayaa in muddo bil ah aanan beryahan soo gelin life-kaygii. Runtiina waxaa keenay adigoo duruufa xagga shaqada howlaha oo iska badnaa, aad baan idin jeclahay, aad baan idin qadariyaa, aad baan yani hadii jeer u jeclahay inaan waxyaaba badan oo xaqiiqa oo aydaan idigu ogeyn in soo gaadhsiiyo. Barnaamijka caawa ciwaanka sidaad ku aragtaan, maxaa la gudboon weerarka saxaafadda ee lagu soo qaaday Somaliland dhalinyaradeeda, maxaa la gudboon weerarka saxaafadda ee lagu soo qaaday Somaliland dhalinyaradeeda, maxaa daba la gudboon weerarka Somaliland, maanta weerar baa lagu soo qaaday Somaliland xagga saxaafadda ah, marka maxaa la gudboon? Ma inaynu naku iskala qaadqaadno oo qabiilo iyo reero iyo ruwaayad aynu ka sheekayno oo habeen walba Facebook la soo fadhiisano, mise inaynu ka tashano sidii dalkeenan horumarkiisa il hortaagan yahay ee maanta ay muuqatay in Soomaaliland cadowgeedu aanu ogolayn mar qura inay meel gaadho, wax qabsato, wax noqoto, ee ay isku haystaan bulshooyinkii Soomaaliyeed. Waar dadkan hallooda iyo horumarkooda iyo hawshooda hadda eeg, maxaa daba dhalinyarada Soomaaliland la gudboon? Dhalinyarada Soomaaliland maxaa la gudboon? Weerar saxaafadda ah ayaa lagu soo qaaday Soomaaliland oo la doonayo in dacaayado aan jirin, warar aan jirin, waxyaaba aan jirin, been aan jirin, habeen walba life loola soo fadhiisto oo laga faafiyo. Waxa weeyaan Soomaaliland waxa weeyaan dadkuwaa isku mid duulalaa weeyaan. Maanta waxaan ogaanay haddaanu ahayn dhexe Soomaaliland, gaar ahaan dadka ku nool dalka gudihiisa, anigaba joogta maan sheegin, waxaan ogaanay maanta cadow fara badan oo Soomaaliland ay leedahay. Waxaan ogaanay Soomaaliland in aan waxba loo ogolayn. Waxaan ogaanay in Soomaaliya ay doonayso maanta in ay reer Soomaaliland ay ka dhigaan qaar weligood iyo allahood mugdi ku jira oo hoos tooga oo ay dhikadooda uun ku bayactamaan. Laakiin alxamdulilah, maanta Soomaaliland
san ognahay waxa weeyaan maanta iftiin baa soo baxay, iftiin ayaa soo baxay. waxa weeyaan cid walba iska hadasho, waxa weeyaan wixii gudaha reer Soomaaliland wax inaka noo yaala weeyaan, wixii gudaheena ah wax inaka inoo yaala weeyaan, oo aan qusaynin bulsho kale. innamada dhalinyarada ah ee reer Soomaaliland ee qurba joogta ana waxaan u sheegayaa inay fiiro dhar u yeeshaan, inay iska eegaan, inay ogaadaan, inay had iyo jeer indhahoodu ahaadaan qaar furan. maanta meesha ay Soomaaliland marayso waad ogtihiin, maanta waad ogtihiin heshiiska tagoosoodka Ethiopia iyo Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu iftiimiyey oo uu soo saaray cadow fara badan oo qarsoona oo ismuquulinayay oo weligoodba isqarinayay oo gudaha Soomaaliland ayuu maanta soo ifbaxay. maanta waxaad ogtihiin saxaafadda kow ay gadarkood kow tahay gadar alcarab gadar carabiya iyo gadar english labaduba waxa ay bilaabeen ina ay weerar ku soo qaadaan afka ah oo dacaayada Soomaaliland. waxaad ogtihiin saxaafadda soomaaliya oo dhan ee maanta muqdisho dhex joogtaa ina iyana weerar kusoo qaaday xagga saxaafadda ah Soomaaliland. war inanka yare ee xamar dhex jooga in leeyahay maxaad ka qabtaa berbera, in heshiiska berbera waxaad ka qabtaa, in la weydiinayo maxaa ka quseeyaa, maxaa ka galay berberay dadkii lahaa ayaa u tashaday, berbera iyo Soomaaliland dadkii lahaa ayaa u tashaday, dadkii lahaa ayaa ka fikray, dadkii lahaa ayaa usoo jeeda, dadkii lahaa ayaa u talinaya. inanka xamar dhex taagan ee la weydiinayo maxaad ka qabtaa yani berbera bal uba maxaad manalisaa, war waxaanu sheegayaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee qurba joogta weliba inta guda joogtii dalka joogta waan isnaqaanaa, waan is ognahay, waan iska warhaynaa, waan isku xidhanahay, ninka xun ninka fiicmo waan naqaanaa. waxa weyaan dhalinyarada qurba joogta u badan ee reer Soomaaliland waxaan usoo jeedinayaa caawa oon leeyahay waa nin walowba feejignow, nin walowba caqli yeelo, nin walowba cadowgaaga waa inaad eegtaa, waa inaad maanta maanta cadowgeennu waxa u soo biyeystay sidii qarankeenan iyo dalkeenan horumarkiisa looga hor istaagi lahaa, sidii horumarkiisa looga soo hor istaagi lahaa. waxa weeyaan dalalka maanta aan ogolayn Soomaaliland horumarkeeda bacdaatay. waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, oon aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda Saad Cali Shire oo runtii la odhan karo waxa uu soo furay waa mu iftiimiyey waxa weeyaan waa in maanta u muuqata Soomaaliland waa dhalinyarada reer Soomaaliland ee qurba joogta ah. waxaan caawa aan aad iyo aad waxaan aad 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 ugu bogaadinayaa aan leeyahay waa dhalinyaroy war nin walowba feejignow, nin walowba cadowga ka feejignow, nin walowba soo toos, nin walowba qabyaaladda ka dheerow, nin walowba qabyaaladda ka dheerow. maanta waxa lagu hayaa weerar afka, waxaa jira waxyaaba fara badan oo maanta saxaafaddu ay badka soo dhigtay oo intaasoo TV oo caalamka ka sheekeynayaan. waxa weeyaan Soomaaliland dadkeeda iyo dadkeeda soo jeeda inaka qadiyadu ay ku jirto yar reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebeli waxa weeyaan waxaan soconmayaan iyo waa soo yaqaanaa reer Soomaaliland waa soo yaqaaniin horaan isku bartay, hore ayaa la isku bartay, maanta isbaran maayo. wax qofka uu cuntamaya ayaa jiray, waxaan cuntamayn xilkuna waa meerto. maanta ka hayaa beri ma haynayo, beri ka hayaa sasadon ma haynayo, maanta ninka hayaa xilka beri ma haynayo, ka beri hayaa sasadon ma haynayo, xilku waa meerto. tusaale qaado inta madaxweyne iska bedeshay kow Cabdiraxmaan Tuur baahiyey in cigaal baahiyey ilaa naxariisto labadooduba daariyaala hayey siiraaya hayey Muuse Bixi baad jooga beri tuulana wax qaban doona nin kale, xilku waa meerto. marka horta qabyo waxa idii sheegayaa bahasha yar ee qabyaalada ah ee geedna haysan ee aan la garanayn meel aad ka keenteen iyo horta faraha ka qaada iska daaya dalka usoo jeesta,
dadkii u soo jeesta nin walba ka fikir dantaada iyo dalkaaga wax kale oo kuu banaan ma jiro qibyaada ka sheekaynin inan la caayo iyo nin la caayo iyo shaqsi la caayo iyo wasiir la caayo iyo madal la caayo iyo qabiil la caaya wax faa'iido ay ku tahay ma jirto waxaan leeyahay dhalinyar reer somaliland waa qurbajoogtow dalkii meel wax maraya aad iyo aad xasaasiya maanta cadow badan baanu yeelanay maanta miidiyihii ayaa laga burburinaya waxyaba aan jirin oo ilmihi caruurtii xamar joogta la weydiinayaa shiiska db wall iyo ethiopia iyo somaliland sidebaad u aragtaa ninka xamar joogo suashaa la weydiinayaa maxaa uga danaa waxa weeyaan waxa dii sheegayaa in qofkii doona inu soo hadlo lambarkaygaanu qoray lambarkayga ku qoran telefoonka farinha soo qorin soo hadal raygaaga waa muhiim soo gudbi somaliland wax baahantay hiil ay ubaahantay somaliland ma baahna in loo kala abtiriyo somaliland ma baahna in somaliland loo kala abtiriyo lakala qaadqaado laakiin maanta waxa u baahan tahay in dhalinteedu ay usoo jeestaan dalkooda waay dalka hooyo wax ka fiican ma jiraan waxa weeyaan anigu waxaan ahay reer geesa waa la yaqaanaa kubadda ciyaaraan ahayo ciyaartooya nin weliga aan saxaafadda ka shaqeeya weligii dowladd ma shaqeyn wallahi an weligii dowladd shaqeyn mashaa dowladna weligii maan qaadan hargeysaan joogaa oon deganahay xaaskaygii reerkaygii gurigaygi baan dhex degay ayaan dhex joogaa waxa weeyaan markaa xaqiiqbad baan ogahay maanta waxaan ogahay in mashruucii wadada isku xidhasa wajaale iyo hargeysa sarfeynkiisi uu bilaabmay waa xaqiiq wallahi oo dhaba in sarfeynkii wadada isku xidhaysa wajaale iyo berbera uu maanta u bilaabmay oo u socdo sarfeynkii waxaan kalena ogahay in dad badani ay isla shumiiga gudihiisa shaqo badan ka heleen hadeeg waxyaabaa soo kordhay weeyaan waxyaabaa lanoo diidan waa weeyaan waxyaabaha laynaga hor jooga weeyaan waxyaabaha ummaddeen laga jeedinaya weeyaan ee wax kale loo jeedinayo waxaan ku ballan qaadayaa inaan barnaamijkaas barnaamij aqsoo diyaariyo sarfeynka dadka ka shaqeynaya iyo sida loo wada hawshaasi aan halka kasoo gudbiyo haddii ilaahay raali ka noqdo ilahay cimrigii intaa igu simo waa ballan laakiin yacnii anigu waxaan doonayaa uun somaliland waar dalka wada leenahay dalka waxa weeye marka horta waxaan idin sheegayaa anigu waxaan ogahay waxyaaba fara badan maanta ninka hortaagan horumarkeena in waxba aan ogolayn dalka inuu horumaro ee dhalinyarada maanta bala camalka inaan shaqo heshaan ogolayn ee maanta inta dalka gudihiisa joogta ee maanta yacni duruufu haystaan horumarkooda aan ogolayn kaasi somaliland maaha inama khuseeyo waxaa la doonayaa inuu ka fikiro war inanka maanta qurbaha joogo ka fikir kuwa dalka gudihiisa jooga ee bilaa camalka ah ee iskuulada dhameeyey ee bilaa shaqada ah sida ay mustaqbal u heli lahaayeen yaan borgaraam qabyaalada oo beena lagu shubin waxa weeye anigu mar kasta waxaan ahay in u hadlaa cadaaladda nin jecel somaliland nin somaliland jecel badan kale nin ku waayey garbihiisii oya hooyaday sideed caruuray dhashay sideed caruuray dhalay walaalkay ifkaka lagu jeclaa maalinta suu iga dhaqaaqay ayaa ugu dambeysay maalintii stalka lasoo galay sidii setankii isaga oo jabaada la fula kasoo baxay oo laba sanoodoo shaqo qara ku jiray oo waxaan ku yidhi la garanayo maxamed fagaase hawser siduu inagu dhaqaaqay ayaa nagu dambeysay markaa dalkani maaha dal aan dee ma garanaysaa walaal aanu si dhib yar iyo nagu soo galay maaha dalkan dad baa u maqan dalkan dhiig baa loo huray naf baa loo huray maal baa loo huray qadiyada dhexdeenu yaanay ku qaadin yaanay kaa badanin yaanay ku mashquulinin waxa weeyaan maanta de anugu reer baan ahay reerkayga maaha in aan danta guud iyo reerkayga inaan kala dhaweysto maaha waan markasta ilaaliyaa danta guud reerkaygu ama qabiilkaygu ama qoladeedu walay garanayaa idanahay baan ahay
waxa weeyaan maanta ninka wasiirka reerkeygu waxba aniga itari maayo dee waxba aniga itari maayo waxaweyaan waxaa ka soo gala isaga maayu dan tahay laakiin anigu waxaal wax iga soo yani ii soo gaadhaya ma jirto waa magacuun magac guudin weeyaan marka hadda u dhiman maayo kaas u dhiman maayo waxaan u dhimanaya dalkayga u dhimanaya dalkayga qofkii kasoo horjeesta horumarkiisa iyo yani midnimada somalilan iyo wanaagga iyo sharafta iyo amniga iyo maxay nabadda mi kasoo horjeestaa waa aniga cadowayga weeyaan aniga waa cadowayga waxa weeyaan marka waxa weeye in horta nin reer ku dhegan oo qarannimada somalilan iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu ordayo aan midna aan garanaynin horta waxa weeyaan nasiibkiisa waxa weeyaan laakiin waxaa xaqiiqda ah waa reer somalilan maanta waxaa la gudboon inay cadowga iska ilaaliyaan waxaa maanta reer somalilan la gudboon in ay horumarkooda ka shaqeeyaan waxa maanta la gudboon inay gacmaha isqabsadaan waxa maanta la gudboon in ay iska ilaaliyaan oo ay ka dheeraadaan qabyaaladda waayo maanta ninka qabyaaladda doonaya inuu yacni dalka ku xukumow ma soconayso waana cuntameeyo maaha ninka doonaya inuu reer u doodo waxba ka cuntameyso waxa weeyaan waar dal qulbaynahay ballaadhan qarar baynahay ballaadhan maasha allah cid walba ayaa dalka degan cid walba dalka joogta xilkuna waa meerto xilkuna waa meerto waxa weeyaan anigoo maanta nin xil u ooriya amba xil u barooranaya amba xil doonaya maanta miyihi laakiin maanta waxa qura ee maanta ii muuqdaa cadowga somalilan waxaa ii muuqdaa cadowga somalilan dhallinyaroy sidee bay cadowga somalilan aynu u gaashaamnaa sidee bay cadowga somalilan ee furaha badan leh ee soo baxay aynu u ogaanaa waxbaha ay wadaan uga hortagnaa oo qura weeyaan waxa weeyaan maanta reer somalilan doodii b b c da maanta qofkii caqli ahayn siiyey wuu dhegeysanayey waanu maqlayey waxaa la doonayaa mar kastaba dhalinya reer somalilan waxa weeyaan horta aniga kii yihahdaa cali fagaase malaa caawa lacag buu soo qaatayo afkii musabix buu ku hadlayaa ama dowladda somalilan dowladda kulmiye nin kulmiye amihi xusbi baan ahay waa la yaqaanaa xus baanu ahaa kambiinar u ahaa oon soo saaray isagoo urura ayaan soo saaray oon kambiinar dhan u ahaa xusbi oon la shaqaynayey oo qaybta midiyadaha oo dhan system koo dhanaan kala shaqaynayey haddana maanta waxaan doonayaa in somalilan cadowgeeda il uralay loo yeesho war qofku mucaarad buu noqon karaa waxbuu diidi karaa hadeeg waxbuna yani uu qaadan karaa laakiin danteena iyo danta qofku shaqsiga ah in laga hormariyo danta qaranka ayaa muhiima waxaan leeyahay dhalinyar reer somalilan ee qurbo joogta ah ee facebook baryahan dambe sida aan u isticmaalayay wallaahi bil baana facebook soo gelin anigu oo lefka aan soo fadhiisan oonan soo istaagin bishaasba yani mar kasta waxaan arkaayey hadalla lasoo dhigaayo iyo sida hablaha loo caayo sida ragga loo caayo si madaxda loo caayo markaan arko inaan reer somalilan la caayo waa ka damqadaa aad bar uxumaadaa ma jecli inaan reer somalilan oo la caayo ma jecli inaan reer somalilan oo la caayo ma jecli hooyo reer somalilan la caayo ma jecli aabo reer somalilan oo la caayo waxa weeyaan dhammaan dadkaygii weeyaan ninna ma ogolo jirhkiisa qayb ka mid a inuu jaro qayb ka mid a inuu jaro qofna ma ogola qofna ma ogolaa dadkiisa in la kala qaadqaado oo badhna u fogeeyo mana soo dhaweysto waa damiirkayga shaqaynaya damiirka ayaa shaqaynaya wixii aan dhaliilayo waan dhaliilayaa waxaale waxaas wax soconaya ma aha mana qaadanayno mana marayso waxaas namari maayaan sidaa laga daayo war hadlayna waanu sheegayna waanu iftiiminayna laakiin marka aan arko cadowga somalilan ee waxyaabuhu ku hadlaayo sida u dhaqmaayo waxaan iska iloobayaa gudahayga waan iska iloobayaa gudahayga waan iska iloobayaa waxaan indha u yeelanayaa an caqli maskax u yeelanayaa cadowga shisheeyaha ee soo hujuumay
ee dalkayga diidan horumarkiisa iyo nabadiisa barwaaqadiisa diidan ee ka dhimanaya horumarkayga. Warku 900 ilaa maayo in 2016 ilaa maanta maxaa lagu diidan yahay reer Soomaaliland horumarka? Maxaa loo xaasidayaa? Maxaa loo hortaagan yahay? Hello. عليكم السلام. شهادة علي. والله الآن يا دكتور فعلا صار له فينا والله. والله ولا شيء والله البرنامج ولا شيء برضه بين الدكتور وعي اللي سوى الشهادة والله. كل أنواعها كلها سهلة جدا. والله لو كسر ويني يا دكتور والله كسر ويني يا. والله لو أرن أنا يرتى إن لقب إن لقب رأر شيء والله في عاد مرنا إن جا قديم إن مرنا واحد كشيء يلا. waxay taagantay ma tii lagu sheeganayo baa lagu leeyahay anaga ku maamulnaba anaga iskaal anaga kulaba anaga kulaba inay barartay halka wax dhigaan bal ay isku mabda noqdaa markii hore sax marka walaal way fiican tahay xisbiga doonta taageer laakiin qaranimada waa lama taartaan sax lama dhaafaan sax hadal ila dawladdiisa madaxweynihiisa hadalayaan waay laakiin waynu sii bal ummadan oo kula dushaan ka maamulnaabay qaar ka siinayaan waxa soo hadhay waxa soo wax soo galay asmaa ah marka waxa halka ka wada raayashka waad maadsan tahay baraarujii dhalinyarada waxa weeye in umadu waa in aqal yeelata umadu waa in aqal yeelata bal maanta gurigeyga aniga gurigeyga hadaan gurigeyga rajin marinayo iyo hadaan gurigeyga ay albaab ka furanayo kala oo nooc kala ah iyo haddii aan gurigeyga daaqada in bedelayo yaa ilaale war aqligu weer aqligay meey saamiga saxda meey warer Soomaaliya bleg wada hadal baa inoo furmay wada hadal ee inoo furmay waxa lagu heshiiyay ko qodobadii lagu heshiiyay waliba markuu horeysay ee ingiriiska ugu dhaxadinayay waxa kamid ahaa in hadii jeer in miidiyaha waxyaaba xun aan la isku marin hadeeg waxa ku jiray oo kale qodobka oo ah in wixii horumar ah aan la iska xaasidin wixii horumar ah in la isku daayo dadka wixii horumar u keenaya in loo daayo maanta waxay maraysaa in lagu yiraahdo dibigaagaba anaga kule waxba qabsan kartid war hadii aan xabashi ku wareejiyo barbara iyo hadii aan ku wareejiyo in carab iyo hadii aan ku wareejiyo in xamradaaye suudaan de aniga iskale aniga ayaa iskale walu Soomaaliland inaka xamar jooga ee laga weydiinayo in barbara maxaad fadhiga ka qabtaa in maxaad ka qabtaa miy khusaysaa miy yaqaanaa barbara su'aal tahay miy yaqaanaa hadii aan aanu madan oo jooga Soomaalilandado kismaay ka talinaya kismaay la oranayo ayaan ka hadlaya ka talinaya wax weeyaan waa in hurdo dariyoonaya wax weeyaan dhalinyaro Soomaaliland anigu inta fiican ayaan aan la hadlayaa inta fiican ee damirkoodu soo jeego ee wax fahmaysa ee aqalka leh war iska ilaaliya waxyaabaha dhexdiina la soo dhigayo waxyaabaha dhexdiina la dhigayo ee miinada ah iska ilaaliya war maanta waxaan maranaa in layna dafiro in layna naga dhigo dad aan jirin in la dhigo anaka idin talina anaka idin haysana anaka mooyaana wax kale oo soconaya ma jiro anaka mooy wax kale oo idin soconaya ma jiraan war adduunyadu way maanta way baxday maanta dunidii inday yeelatay heshiiska dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya iyo Maraykanka Carabtu waxa uu qirxiyey waxa uu furay albaabo fara badan waxa uu qirxiyey cadow badan oo quursanaa ayaa bananka iskeenay nimad badan oo huursanaa oo cadowa ayaa bananka iskeenay haddaba dhalinyaroy waxay nala gudboon inaka haddii dhalinyaro nahay inaan ka dheeraano waxa dhexdeena ku jira inaanu bad soo dhigno qalqodno oo inaan baadbaadno oo aanu reebel iyo reebel reebisanaysan waxay nala gudboon inaanu indha u yeelano cadowga haddii wixii dhintay gudaheena waa dhameysan karnaa waxa idii sheegaya wallahi inaanu yaani ninna aanu maanta reer faquuqo reer dhis aan u suuro gelin waa xaqiiq wallahi reerkana faquuqo ilaka ku ahay reerkana kor u soo kici wax u suuro gelaya ma jiraan
wax u suurgalaya ma jiraan. Tusaaleyar baan siinaya, tusaaleyar baan siinaya, bal aniga dhegeysta, in yar dhegeysta. Waxa weeye horta anigu weligay dowlad maan shaqaynin, dowlad maan shaqaynin, oo mushahar dowladeed intaan qaatay maan xaadirin. In madax banaan oo weriye ah oo macalin saxaafadeed ah oo kubadda ciyaara oo wasaaradda ciyaaraha marka dhex muuqda oo si badan ugu taga marka koobka goolada jiraan oo kale ka caawiya xagga garsoorka iyo xagga anshaxa iyo waxyaba ka caawiya adeeg. Oo ilaa maanta, markii lasoo galay COVID-19 ilaa hadda Hargeysa uun dhex taagan, oo hadduu sanad gaadhay jooji, sanad 12 gaadhay, inta kaarti ku sugnaa, waa weliba shaqooyin ay la galeen oo xog badan og, wax badan og. Waxaan idiin sheegayaa, horta ninka xil dowladeed u cararayo waa sun iyo boog. Wallaahi waa xaqiiqi, xil dowladeed ninka u cararaya waa wax weeyaan, waa culays weeyaan, waana sun iyo boog weeyaan. Halaa ku taalo arkisid, ood guranaysid. Waxa weeyaan, bal aniga ii sheegi karaa, golihii deegaanka ee Hargeysa ee kuwa iminka jooga kooskii kuwii ka horreeyey, imisa nin baa nool? 25-kii ee golaha deegaanka ee Hargeysa ee kuwa hadda jooga kasii horreeyey, imisa nin baa nool? Imisa nin ayaa nool? Xanuunka dilaa ee lagu soobaa waa noocma? Yaa ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi karaa? Horta waxa weeyaan ummaddan iyo dadkan reer Somaliland ee jilicsan ee masaakiinta ah ee maatida ah, ninka maanta maamulaya cadaalad ku maamuli waaya ee wuxooda lunsadaa ka faa'iid maayo. Taa waan ogaaday, waanan ogahay nin agoonta iyo masaakiinta iyo dadka jilicsan iyo danyarta in wuxooda cunaya, wallahi aanu ka faa'iidin, wallahi aanu ka faa'iidin. Nin xilu hayana hadduu cadaalad ku dhiqi waayo ka faa'iidi maayo. Hortaa ogsoonaada xilkuna wax yar oo fudud mahe, wax weeye waa wax culus weeyaan. Nin Ilaahay jecel yahay inba xil ka carara, xil ka carara waa Sheekh Maxamed Cumar Dirir. 100 loo magacaabay guddida abaaraha lagu daayay, soo daray guddida culimada, soo daray guddiga yani gurmadka, soo mar qura wuxuu mar kasta uu ka cordaartaa uu ka fogaadaa. Yani muxuu ogyahay, muxuu garanayaa, wuxuu ogyahay uu garanayaa. Maasha Allah, waa nin diinle, waa nin Ilaahay garanaya. Wuxuu ka cararaa dembiga iyo culayska xilkaasu leeyahay. Waayo mar 20 qof aad xiladiioda dhiibo, 20-kaas 8 ay yihiin man musuq iyo tuugi wax wataa, inaa daacad tahay. Haddii aanad wixii aanad gooniga bixin waad la qabtaadee. Adeeg mar waxa idiin sheegayaa, horta xilku wax culus weeyaan. Ninka maanta reer Somaliland ee dadka kala jalaysanaya ee isla wax lunsow, isla wax cunow, ogow horta waxa aynan ka faa'iideyn, waxa aynan ka faa'iideyn ogow. Horta soo taas weeyaan. Ta kale Somaliland dhalinyaradeeda inta qurba joogta ah maxaa la gudboon? Inta dalka gudihiisa joogta maanta waan ognahay, waan iska warhaynaa. Oo maanta in live soo gelayo oo Somaliland gudaheeda jooga oo yani waa xoogaal, wax badan buu ogyahay, wax badan nagula socdaa. Laakiin inanka quba joogta ah ee dibadda ku maqan, ee dalka uru aanu haynin, ee maanta cadowga Somaliland heerku marayo iyo meeshuu gaadhsiisan yahay aan uru haynin, maxaa la gudboon? Maanta waa lagu soo weeraray saxaafaddii, waa lagu soo weeraray saxaafaddii, ayaa lagu soo weeraray ay ku ka tahay dowladda Qatar. Waayo iminka 4 habeen bood ma maqlaysiin Aljazeera, Aljazeera abaarihi ka sheegay, abaarihii markii dadku ay dhimanayeen ee gaajadu dilaysay ee waxa ku galbeedka ee boorta ka dhacday ee bari ka dhacday ee la dhimanayay, Aljazeera kama hadal, Aljazeera kama hadal. Adeeg war aqli yeesha oo damir yeesha oo dareen yeesha oo maskaxdiin ha furnaato, maxay ugu hadli waday Aljazeera maalintii abaaruhu ay ka dhacayeen bari iyo galbeed ee dadka masaakiinta ah aday ka baxay ee yani dhimanayeen ee gaajada yar loo dhimanay, maxaa la weydiiyey? Maxay ugu hadli waday? Maxaa maanta tuna awalis ugu hadlaysaa dekada Balbara iyo DP Wall? Maxaa hadlaysaa Aljazeera?
waa carabiga carabiga iyo ingiriisidaba maxay ugu hadli weyday maadu waxaan ognahay dalka tuuriga iyo gadarba inay ku yidhaahdeen inay ku yidhaahdeen xasan sheekh iyo khayraba etoobiya iyo imaaraadka xiriirka u jar oo ka saar soomaaliya safardahooda miy awoodi karaa khayra iyo farmaajo dima awoodi karaan run baan isku sheegaya etoobiya amnigaad gabadha xodhan adayda ku haysa oo ilaalisaa waa la ogyahay beledweyne joogtaa dulbadan bay ilaalisaa lagu la ogyahay imaaraadku ciidamada dowladda soomaaliya mushaarka qeyb dhanba ay ka bixiyaan mmay odhan karaa waa maya weer wareshiiskan wuxuu furay oo u baneeyey khaanado badan oo awdnaa oo la ogaa oo yacni ay fadhiyeen cadowga u waawna somaliland fadhiyeen ayuu maanta tusay dadkii heshiiskani wuxuu iftiimiyey cadowgeeni inaan kala ogaano cadowgeeni inaan kala ogaano dalal badan oon jaar nahay oo inoo cadowga ay maanta ogaanay oo weligeen muraysan inay sixina yihiin o ina jecel yihiin u haysanay ayna maanta ogaanay maanta waa la qaylinayaa war xal ay tood u baqlayseen ninka ugu sarreeya ciidamada maraykanka ee jooga jabuuti waxaa lagu yeedhay congresska lagu yeedhay su-aal lagu weydiinayay su-aalo lagu weydiinayay war china iyo maraykan iyo caalamkii oo dhanba waxa ay maanta indhaha ku hayaan geeska africa oo lagu dagaalamayaa inakuna idanka dhexdeediba ayaa iska dhammaanla oo reer hebel iyo reer hebel iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan adeeg oo ayaan darro waa dhalinyaroy indhayeesha caqliyeesha ilaahay baan idku dhaarshee ninka reer somalilan maanta ninka reer somalilan maanta waxa weeyaan ee kala qadqaadaya ee doonaya inuu aabihii iyo hooyadii iyo abtigii iyo adeerkii iyo inaabtidii hawrwaagii kala jeclaystow waa kuma war ninka hooyadii caaya inaabtidii caaya ee walaashii caaya ee adeerkii caaya waa kuma waa kuma waa ayaan darro inaad dadkaa kala qadqaadid ood qarn ammaantid qarnaad caydid war cadowgu muxuu ku arkayaa markaad in walaalkaa caydid oo taleedkan walaalkii mahay waa garac kan waa saaya sidaas kan walaalkii mahay waa noocay noocaas kan waa noocay mara tiraahdida walaalkaa caydid cadowgu muxuu ku arkayaa muxuu ku arkayaa waa ayaan darro in reer somaliland la kala qadqaado la kala kaxeeyo war waxaa idiin sheegayaa nin kastoo xamar qabta oo soomaaliya jeclaysta oo soomaaliya u dhiga nugul oo soomaaliya taageera wallaahi xaqiiqduu soo ogaanayaa guntuu soo taabanayaa la hubsayo garoyo haad bay noqotay waxa weeyaan war maanta somalilan maxaa u danaa maxaa u danaa somalilan horumar baa u danaa maxaa u danaa wax kastoo soo kordhoo horumari cid unbaa ka faa'idaysaa maanta wallaahi inaan baydi sheegeyne dadkii reer miyiga ahaa ee la yidhi sarfeynka markaa sarfeynka la sameynayo waxaa la qaadaa bireer roosa la tagtaago oo culus oo waxba lagu qiyaaso oo diirada maaladhigaalasbadgeliyaa wallahi kuwii reer miyiga ahaa loo diray ee la yidhi ka shaqeeya wallahi marka laba cishaqa ay baashi ka shaqeeyeen lacagta ay qaateen laalatadoola qaateen dib uusan noqon waayeen dibba dibba uusan noqon waayeen war shaqooyin baa bilaabmaya oo hadda socda hadda socdaa oo sarfeynkiiba hadda wallaahi la bilaabay beedii sheegi maayo wada isku xirsay belbera iyo iyo iyoiyoiyo wajaale wallahi waa la bilaabay deegaanka ay marayso ayinbaa shaqaalaha laga qoraa iminka wallahi wax laga sheekeynaya wallaahi kuwii ka shaqeynayay markii loo dhiibay waayo cuntada masha lagu karayaa marka galabtiina marka lacagtii la siiyey nin walba loo dhiibay u dhaqaajiyey subaxii dambe uu soo kici waayey adeeg dalkeenna shaqo la-aan ma jirto oo xaqiiqa waxaa jirta laakiin waxaa jirta dadkeenu ma shaqaysanayaan dadkeenu dad shaqo u diyaara ma aha laakiin shaqo la-aan ma jirto maantaas waxaa joogaa tukur baa joogaa oo ka shaqeeya wallaahi oo guryaha mamarka ku dhejiyaa balada waxaa joogaa sirilank baa joogaa suurayn baa joogta waxaa joogtaa masaari baa joogtaa waxaa joogta yaman oo kusoo qaday ontea maanta
او شغل كستقبطها وتغسلك وتغسل يا ريال يعني دلك هي المجر توح شغلاني شغلان واحد لا شغلان بدك تهاجم مجرته لكن دك رسو مال الان يا هين دك اوبر تاي اما اوبر صغير شغلستان لكن واحد كمان دون ينون مدين كو اني كيلو او كل يري كيلو او اشغل شغلستان ان دلك شقت عليه نين والبوح قبصن كرو لا قبصدو ورحنا كسا كويلا سكول سكول حكوا كويلا سكول أنا كويتي كأي كويلا أقومها لوت أنا قلعي أو كويلا من عام قلدا بريجيدا خيج بوا يا يا وبين وينه ما شاء الله والله قضاة القصة قرا تعجب تقول مرسى يعني ما كي مش هي مين صار هذا هايو أكو بيران قضاة القصة قرا ودي عامسة نقول دي مرسنا ما شاء الله لكن ده كي دي مادي يا كش غيسنا يا لو يا كش غيسنا يا يا أسود شيدا صونا كيك دمان لا غير هبل بسدنا غير هبل بسدنا صونا كان إيه جنون بدعوينه هو غير هبل غير هبل بو كذا شيدا كنا هو غير هبل كنا هو غير هبل تاكل دمان لهم بروي والكرسي نوح كغفر يا وح كغفر يا كرسي نوح ويان وعليس وقان وحل وحكوب بنان ملب بضم بحكوب بنان أديك بس كذا بنائي هين ولا كذا بهي هين حكي قبستي مرحبا ليروي ورين دياشا ورعدوين عدوين اسكيل عليا ورعدوين اسود شهدا وركد يا ردق بيالدا ورولي جينا لين اسكيل عليا نينكا وحان شيرين دي شيغيا هي بس سيدنا ورسمال مستقرني ورسمال ولا سبرتولس يقانا ما انت سبر مايو ما انت ولا سبرتي ولا سيقانا ولا سبر مايو روح لو يدي يعني يعني على دموتي ولا رج واحد ولا كل ده أنت مشرت رج ولا الواحد كل ده أنت واحد كل ده أمان مشرو ما أنت والله أنا قف بالآية المغولين كريم قف بالآية الرسم لا لا مغولين كرو لما تكوري كرو لما حقير كرو الرسم لا لأن وضد يعني ما أنت ولا أوجي هاي حلو كنا وامرتو بري منك لقى وانت وانا بري ترى وين شاك هيجا هذا يستهدف دون ما شق وانت وانت وحقيقة تاسي adeg lagii maxal doonaya war in cadawga yeenaan uu dhaw yeelano cadawga yeena wadan yar ay kaca suudka kaca toosa nin walba aqli yeelo wax weeye in kala dheerada qabyaalada qabyaalada kala dheerada waxa ka sheekeynaysan facebook wa in kala somaliland ee soo fariista wan loo camira wan la soo soo dhawayaan wa in hadu khaldiye la wara xaniga daabti waxaan ka qaanmayne abti hay waxaan ka qaanmayne waxa naga daayo toojiyo ومضن هاك عبترين وإنني أبتي وإنني أددي وإنني أدير وإنني أدير كيد وإنني يو إن ولا لك كيد تذكر ملك تجي معها تد ملك تجي معها على حرق سكارة إن ملك فريد يقدر يروح ملا برد موت اسمع لنا يبي قد بقى وياه تبير بنا ما شاء الله كتشوجا سيلع يكتشوجا معه رأي حد كائن أصانوت وبريئين ويان كيف يقول بوا تسكت مدا وين هي بتيجي ويان ملك تيجي معها دت إلى هاي يسكت دافعي وسدح قليه أو إن هي بتيجي أويان مركا إنا نو بليز أدور المهاتسن أدور المهاتسن أدور المهاتسن إلى هاي بنقول أرشي أفكر بعك الصبح هيا قدري أو نجيسو أو أفيرسو أدو كيف فكر مستقبل حانسا ما أنت هذا جو تجرب وقصة عيد تيد هذا كده يمسى ما هذا يعني واحد أهم سنت هاي إن يوروب نشاط كده نشاط السوق ده يوروب الكل بسنت وجد الوقت وش بتبدري كرا وحواي بدر في مكرا وإحنا وصلنا كرتا يعني شغل كل شغل ذلك هاي جاي نقدر نقنيه وقصة عرض كرتا وقت وش بتبدري يا ورجدوب إلى كقانين لوك هاجا يدت كهاجا سكدر كودو ولقونا كسيا هاي سبلكوا كشاكة مناقض كشاكة إذا قيل لي سيد مدة أدوات دي عن صحي ساكتة كوبدان سورة كوبدان أبارة يعني كسر دوكسني توصل ضد أبارة توصل ضد أبارة أي نخسر بحميد سمين ياريس أبارة نخسر بحميد ما أنت أي واحد مودة إن يعني توصل ضد مارش ربد قال مارك اللي مش هيجني فأنا قال لك هلا مش مارش بروبد أي فأنا قال لك هلا توصل ضد هاي مارش أنا بقولن توصل ضد مارش والبكوة وربع رطي ولا هالشيء
أبا أبر من مية ما أبر من عينه عرجري أبا أبر الدماء بالدماء غير ده الحمد لله رب العالمين ويا بلوم هذا مخ لا هي بلوم هذا الكلام ما أنت لو جاي يو مارس كودي دي بقى قلب بيت جروب داي يهود كوس يهود كوس يهود كسرة ملاقار لا نم على قد ترى ما أنت مل في عن بمريا هو يعني إنك تشوجا قربه ولا الإله بقول أرشق بيا لدى نص يستأجسيد لايف كا الرسم أنا نقول أكثر من سيد لدى هاي أدركي يعني أدركي بمشاو ديبتي بمشاو ديبتي ورانا كوتش عال تكيد دورتي أنا أكون أنا دورني تكيد دورتي كوتش عال هو يعني حدوس وقت هذا رودك وعيو ونقول أتش على يستو استجي إلهي بس كله منه ورانا أنا كفايدو الرسم أنا اللي كفايدو الرسم أنا الآن اللي كفايدو الرسم أنا المية أنا حاسس ماذا يغني ما أنت لما نخرج الرسم أنا بقى حاسس لما أقول كره مرتدى ونسود وينا مرتدى ونسود وينا ولا لوجي هاي تدق سينا وقعفرن بين هاي تد أنا عواش حكوا هاي سن أوسكوا وانا بين هاي أوسك فريعة أدق أوسك هلا وعواش حبا أنكو خصن تد جيس يا حق جيس مدنا إذا ولا لوجي هاي مركب حويا هلا السلام عليكم والله البريان بريان من سوق لهم كم غنا إن هؤلاء سكتشري والله عمرك سفر يروح نروح حي دي دي بدأ يعني قبطي حين قاعد والله وحين قاعد شو تغير قاعد أنا والله شو تغير قاعد إن حكر مدة وحنا رجع جزء هاي مولتي عمرك إن تكلم واحد كير فريست والله فيسبوك يروح نقد والله يا أبو لأن يريد رسم الآن بدنا كنا حس حي وقال لي يعني سيف عن صح الفوغاشاني والله بدوكي إن كان وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول إن دنيا واحدة هذا الرأو أنا أركيا وأنا تأيم مغدا مترو لحنا نيم الدارني إن لحنا سكستاكوي مادو ده حسبيان وعينود إن حسب قاسي إن سو جول استقبال لي سو ما هو رال إن ذلك هو أدى مدة بقول إيش أنا قاعد بمو مفهوم معمول يا سو ما ها إن ما ها مركب ولا رطيان ومركب بودو ما ها
وارد وين استمر السماعية وين هرتد أن دنتا سمال لان كور مريا دنتن قبيل كا وايو ايق مركي ان قيلاني كامبين قيلاني ودو قيدو ان انو وحنا هاددكي يهدي تشير لفك هاتي تشيري وحنا عميسنا هنا كامبين كي وحلقو قلي قبيل ثيرا لقو قلي وحنا عميسنا هاديا نخلي لها لقو قلين ان عدو عضي السين وايو هرقيسين دسك ديوان قليسي سمال لان ان ينتي عضي سي صوب قول ايو ديراد بس ديوان قلي وخارك قاطي شم بقول العديين هذا ولا ايق صح ولو هاي بلي كونيش مو تشوغان ورحاكو وردانو نسحاق راه غاسر انا هاي ورتو ولي سو لا انا دو عين فغاسان ولا غرانيا هير غيسان هاي انا ما انت وسير سحاقكم اللي هند الحكومه هذاك هل وسيركم اللي هند هذا سو غرانسي ولو هاي حكومه ما انت ورسيم دو عينو لكن ما اورن كرو هذا ما خو غدير واه رير كاي ما اورن كرو ولو حنا ايغيا هذا يعتم ويدو وان كهليا waan doodaya oo mucaaradaya urta sheegaya laakiin waxaan ku simaya horta boqolki wax eegaya bal wax qabto ee eegaya golni kan ورد مدعوين انا قاعد عايل مدعوين انا قاعد عايل مدعوين هاي اوكي تفوا كيف تصير صومالي بني وينتي وحاو كشكيني أرتاد ما كوس سلام يا أرتاد ما كوس سلام يا إن أرتاد لك عيار تيجا لك عيار تيجا مركو جرّك الصو قلة مقرن سلاك الصو قادو إن سربيدة أوه الرئيسة أجو جرّن كو كو إذا جاء كو هفتة يعني حياة بدن بتشيل موقتي بس هنا بدنا هنا عصبيان وأنا السياسي وإن بدنا نشايدها حقنا كو عصبي هاي إن كل مشايد كنوا حصلنا يا هون لبكي وصام ريبا حصلنا يا ورون ما يو محمد أبا هيو والله إذا بوا دبي يسي مقدام موجي والله والله إله والله يمرك خار أي هذا هو السلام يا هذا هو السلام يا لكن أنت إنه ما حنا إلى غرور الدنيا ما حاضرنا الدنيا ما حاضرنا ما إنه قبلك الشقينه مسرت لي تشنو هيا والله صح ماي مثل واحد هو يعني خير يعني خوف قناعة الطابة الله جل شر إمارات ويسود البرسنتي قط في كلتك في الأتوماني والله وني قناعة بكلت والله ورطة إن أنا تا إن سؤالي ركوب من كذا شوية وده ورطة 26 year 27 year إسبانيا هيندل مدح بنان أو إن اسمه ملا أو يعني يستشري أو ميل تاجن أو عالم كمل مر قرآن هو السوقين
in waxaan mararka qaarna wax ku kalifaysa walaalo dowladii banaaya no soo jirno saaxiibadiin waxa ka qeylisiyay waruuxa kuloo helaacaysa dadku helaacaya niyo dadku helaacaysa insha Allah khayr buu qorsa waxa laga yaba caawa ahbeen ahbeen caawa kula ah in shaqsan doono insha Allah shaqsan doono kuwaas wa karaba jiraan maasha allah iyagaba itaal daran oo masaakiin iyagoo dhiila qarqarinaya iyagaba toodii la ciciraya xamar madaxtooyada xamar bar ay ku oodan yihiin wal ogyahay waxba samayn karaan waxma qaban karaan laakiin waxa haddana ka muuqata wala xaasidnima ka muuqata marka lagu diido horumarkaaga waxdun sameeyo haddii la rado daaya hashaqnima qasi waxdun ha sameeyaane waa raganimo dawa hadalkoodu maaha hadal afka maaha hadalkoodu waa hadal naxli ku jiro markay kuleeyihiin ma suuragal maaha waxba kama ogin miyay ku taliyaan waxba kama ogin anaku heshiiskaasi maxay tahay walaal si fiican inaan dulkeena dejino inaan guraha ka shaqeyno inaan qabyaalad iska ilaalino idin wal oo ka shaqeynaya qabyaaladba hadduu oday yahay hadduu siyaasi yahay hadduu madaxweyne yahay aan sacabka loo garaacin lahaa hadduu wax inaga jooji ayaa inoo taalay inaga awal aad baan ku saabayaa sida fiican ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay kolay waxa fiican la yareeyo Soomaaliland markastaba waxaan doonayaa anigu ali ahaan dhalinyarada reer Soomaaliland mar walba inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan qabyaalada inay iska ilaaliyaan cadawgooda in dad gudaheena waxa jooga ee la khaltabanaya ee la tirsanaya waa ayaamo waxaan aaminsanahay yacni saboolnimada shaqo la'aanta xayiraannimadu inay waxyaabo badan dadka isdadka isisto laakiin haddii lagala mashquulo oo dadku dhulka iska barwaaqo noqdo walba oo magarnaysa yoonkiisa in dawsooyin ilaahay fariga uu keeno oo xogsi tago oo la kala jeesto inaan nin aanu eegin laakiin maanta waxa la isku eegaya la isku fiirsanaya ta waxa batay amalaantii sawirka batay waya waxaan ahayn xoolaan walba lahayn sanad in suba sanadood oo yaraan in hal meel oo qof ayaa soo galay magaalooyinka soo galay oo aanay ka baxeen oo cidna aanay u sameynin dijin iyo dib u celinta baan u sameynin marka yani faqriga faraha badan iyo camal la'aanta faraha badan iyo shaqalaanta faraha badan waxay samaysaa dhib bay keentaa dadkay sustaa qabyaalad bay abuurtaa laakiin haddii la kala jeesto oo nin walba uu mashquulo lama helayo chance lama helayo marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxdeennuna inuu ilaahay cadaaladda iyo xaqa garsiiyo madaxdeennaan dooranay waxay ku dhaarteen oo yani la soo istaageen oo ilaahay yani hortiisa ay la istaageen way kitaab aan saareen in ay dalkan iyo dadkan oo haanayaan dhex kuna dhaqayaan cadaalad iyo sinaan oo aanu kala xanayn ninka ku dhaartay si ilaahay isku daadiyay waxa weeye ninka maxaa la gudboon in cadawgeena inaan dhow yeelano war maanta haddii Soomaaliland shaqo loo abuurayo oo maanta dadkayga iyo dalkayga la horumarinayo wax la gelinayo
هذا هاف ربع نص ساعة نص قاضو أو أنت يعني قاضنا يو خاص بيقطعي أنا يلا ويدد كيجا أي وحول بعد أنا عنو ديجا هاي دي كورمرنيا دد كيجا بع أنا كل عصام أي وحول بكورمرنيا واحد اللي وترتو غير اللي وترتها هدي له هذول يوم بال عق قاطي أو قال وح حق قال إنه واسطني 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 شكله وحص أنا يا ماها ديران يا ماها بينتو ويسال قاون تاعي وأيامه وصلنا ذو وصلنا ذو ما أنتوا إحنا مري وقت وام حي والله بكون يستوي طبعا سنة أو سنة تنو حي واحد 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 كم قد كي أفرس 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 غاشكي سنة بيوري لها ما أنتوا إحنا مري سيت وما مري وقت واسف وصص عريا وأيامه روح على الدنيا دليروي ودليروي ودليروي قبل شوكتها وليبع نو حتصلها لا تقبل شوكتها محان قبل شوكتها ولا هلا قرب تشوكت وضدك هذه الشهر في فيسبوك كحران، السوشيال ميديا كحران، هذه الشهر هذه السمالة نغطها وهلاقة بتنا قيم لحلك قاطها سمال الآن هذه لزوا ما أنت سمال حقبتها لما قيم لحلك قاطها قرب تشوكت وياه لما مركز تسوش هذا يعني إن السوشيال ميديا كحران واحد كوري يعني ده ما أنت تسوش كعصرية هوسية وسيدي ترك سوق اللي هو إيجا واحد ولا صلاة وهذه شهر قبيالات إن غداية قبيالات إن غداية وإن غداية وقبيالات إن قف قبيالات كشاكين هي ألف صفر السنة هي رسم الله أنا حكى جورنا حكى جورنا هو يعني نوع من علامات يا نوع علامات يا قف رسم الله أنا قبيالات يا قرمون يا جورن يا كلا قف كشاكين يا نوع علامات يا إن غداية كلها أولاد إلهي كبقوله خالص كميت هو أيامه كل يكمل كدول سنة من حركة تديو يكاني كم كل حجان واسك ميت ولا وانه رسم الله عليه هذا أركا حيل كل دون حيل كل دون سي أم بقى إن أركا وحيل كل قبوم وعي ده ما هاي نكرة حجيم سيد ما هبع عيد ما هوي هدو سقو وحكو دارتي أو سقو يروح أنا هاني دا عادو إلى يبقى يقو قصاص قصاص يا صص يسقي له يسكت ده يسقي له هاي يسكت ده وايد تصبر بدن أو سمير بدن أو يعني واحد يعني ما نسمال الآن هم وحي سامرتي إلى مقياس كريا مربع سمال الآن يس مدح مدو النقطي يسمال الآن يوحي مدح مدو النقطي شو القول كستا حسوق كستا دجال كستا ليب كستا أو ما تنلوج يستو الحمد لله وحنا غصارة إلهي من غصارة وحنا غصارة إلها هو دل من غصارة يعني ده يعني يجو تشضي وإلهي يسكحري وإلهي آمني وإلهي وكيشي وهو المرك هو ده يونا يقول في الشقية إنه هاي مبهنين مركا هدية شهر السلام عليكم أدبر رحمة هاي إن المركا هو كوكو على تلفون كاس إن شاء الله عن جنادر دوسو علي وكغبان دونا إن كلي وقت جي أنا قطرة قلي إن إير بايد من إن هدية شهر وحن دونيا إن رياضة رسمة لان يقول شوكتا أن كوانيو مركز تاني كيف هذا الحمان تا يقبيه على ده ونفترض أشياء قيسة ونفترض فكر ونفترض يعني إن نالو وطل كهاج أنا مركز تكور هاي السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله والله مقصود وين يا أدم مقصود وين يا ولا أدب ولا حاجة قاضي ولا شيء. كوني برنامج شنيو كلار بان كيسو بنفاس. سفي عن. كوني أخرى بني نديه تبدي سنة صلاة إنسان عنن عنن هذا أنا لو فهمين هذا نادي كوني واحد الله يوحويون تنتبه سمع. صح والله واحد قال لنا ما أنت سومالي لأن واحد وصق على وير الصحافة ده مركا قال يرى في سومالي المحل القطبون ما أنت أقول هاي قدر أنكش لكن شنو عباره يصبي حنون كي يدق على دي ما أنت أكش لكيسا يبيوال يبر بركة لكيسا عداك مركا محل القطبون قال يرى في سومالي لأن يقرب شوكته أما قدها شوكان محل القطبون ما أنت بسوق هذا وير كافكا ما ينفع كغضنا عينا مسينا نقول كنا إيرنا في ردير وعدو نسكيل علينا صح
سفيان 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 والله سفيان صح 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 واقف تولى على صح صح سفيان سفيان صح وكاد وكاد رجلي رجلي ونقاي صح سفيان صح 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 صح
صح ما شاء الله عادي يا دول عادي بس عاد بدي سلام يا لبدي نبغى عاد بدي سلام يا إن عاد بدي سلام يا لبدي نبغى ما شاء الله إن كل أي يرتاع وحبيا إن ده هي لرسم الآن إن قفل رسم الآن بولان كأيد نوشرتا خور مركز نوشرتا حبيا إن قفل كفكرة إن أنا أقول كل جاي إنه فائدة من الدنيا لكن ما أنت مركا ولا لك هي iyo walaal iyo maqraayn adeerkay iyo abtigay iyo eedaday iyo abartay intuba ay yani faa'iidan anuu faa'iidi dumay ayo qofka tayd uma hadan eego wax weeyo ma fiicna waxa markaa wax qurux badan in Soomaaliland hormarkeeda iyo wanaageeda iyo midnimadeeda intaba ay laashano ya fiican waxa weeyaan dunidiisa hore maaha waxa weeyaan waa maanta yani waxay marayna meel daad ahsaasiyan marayna in sirta waxaan hayn dad aan la soo qaadin jirin aan la ogeyn maanta ma sha Allah in calamkii oo dhan ee maanta in indhahay lagu haya in unaaga ka dhaca Soomaaliyana calamkii oo dhan ayuu gaariyaa wixii maana ka dhacaana calamkii uu gaariyaa marka dhalinyarada waxa la gudbo waxa la gudbo dhalinyaradu ina ay yaa noqdaan dad hadiyad jeer dalkooda ka fikira oo markiisa isku xinaada qabyaalada iyo qoqobka iyo yani takoor kan iyo waxan iyo kala google kan yani doorashooyinkii iyo naga tageena in aynu iska ilaalino in Soomaaliland hore unaagii hore sharaftii hore isiga hore uu soo noqdo inta la yaxsan waxan leeyahay ugu baraya in la haysto hadiyo madaxdeena waxan leenahay madaxdeena war bishada Soomaaliland in hada jeer madaxda ayuu ugu wacan haday xumaadaana wax maanayaan haddii wanaagsanaan wanaagsanaanayaan madaxdu ay isku daydo wax kasto ay sameeyaan in ay horeyn ay ka taliyaan wanaaga bulshada Soomaaliland ninka wasiirka ah ninka madaxweynaha ah ninka sheekha ah ninka suldaanka ah ninka ugaaska ah ninka caaqilka ah waa inuu had iyo jeer ka fikiraa bulshada Soomaaliland waxa wanaagsan inuu horseedo maaha inuu horseedo wax xun horseedo maaha inuu ka fikiro waxuun inuu bisho horseedo maaha dadka inuu kala ilaaliyo kala qabo isku diro maaha aniga imika waxa igu dambaysay barnaamij aan soo galo maalmihii daaqsa maalmihii ay igu dhaceen shaqo ku dhacday waxaan raayay in elefreen ay igu dambaysay life aan soo fariisto waxaan soo fariisay waay assalaamu alaykum abti aad iyo aad ku salaam ay magacaa jiro abti waxa uu
صح يا قولوا واحد كورتي كرسن مرانيا وشوفته سومالان دنيرده هل سومالان اخر باكون ايوبا قبل كورتي كريا قدام غرنسا ده ابو حكه بكريا وحويا وكو اندونيا انا كنت هي انت سو اندريسيو وحا قصيفيا صح ما شاء الله وحوين قبصري صح ما حد امي فان مقرنسه وحان مشي من لغا شيكيو وحان تي عقلي كان كلين لغا شيكيو واي بي كوغنتي وحان كوغي وطن كان والله سو هرجمي صح مقرنسه صح لو دات سي مامولي نعرب للي انت جليني عرب صار مقرنسه صح قرتين سكر نغلان بقرف انا موت سيف يعني بلا عديني سحني بنو استنى بخري صح صح ورال صح انا اليوم تاسو كشغي يابتي وحان ان كستو دليلو بوجوتا ان كمي دهي صح انا حجال اين كورتكو بيجي دب بينا اي مغراسا صح لوغد وير ريل كو قادي سومالا من دراسا كورتكو صح انا هاي صح حكومه واحد سوق امسنا يدون بان تو دو فرسنا صحيح خلاص صحيح خلاص با واي سينو قابليه سينو قابليه ها سينو سينو دارتي وضعت يعدالت قدارتي سنتو يستاغنا اه واحد من نيوت يعني ممكن كستو هرمر يوم غراس هرمر لا تابن كريو ان كل ار كريو صح اجي سومال المتصيد والله وحن كو سيه والله اي مغاشيس كاس وحو وحو انو فري ان دب بدن وحن اوغانا عدو بدن اون بل هور اي عيب اوغين بن اوغاني اه ويتسا هذا مغرنسا انت كلا ان هوش وهدو بلامتي با ني والله اسكا هادلو ني والله اسكا هادلو والله بين كل شيء مايو سرفيكي شلي يدرادي درا يدبو انت وصدوا انت وتجي ان شاء الله فيديو قصد دوبنا وصدوا ان شاء الله فيديو في عن اخذ دوبنا وصور بنغيا يعني وحن شيغيا ان هرمركو اسكا هادو بلاامي ان مركا دغيرد ان اسكا لاس قبيالاد يي كلا غوغلكا ان اوغادانا صحافدا وهباي كشيكين سو اول بقلاص رخو جوجتو اي دو ييشان او يعني او جوابان او كو هيان صح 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 لكن دي سوماليا اني كان وحنا يكون طول ور عبد سوق السومال صح يصعب صح هي يستوك السعود تلك المرحلات كلا ابو وكا قدام مدرسه وحنا كوري وحنا يدف سكين ان حساب يسمى كتير وهي جاي وحنا كل مره انا وحنا بدي ادي تشوف السوق السعود waayo wax ba farade wax ba faro wax ba nikuudaha noolaanin nikuudaha noolaalin kaacina haara hadoosin haye maxaa nin cunaha qabtay maxaa musbaxa waxa waxay u gudbi imi ka waxay leeyihiin ma noolaan ma noolaan kartaan ba soo hadlayaan sidaas run صح حوينو كدوا تشيني تيم كراسا ولو سميتو صح صح طن يوتنا بحنا حويناس ما شاء الله مين بالك كرمس تاجي صح وني هو هيك مو هيك هيك نيو ما هيك ان اذا كيك يلي ما انت ان تمن جيركا ان يونتي تمن جيركا دي واحد دون نول بن دنيا يا واحد دون يا هرون بن دنيا نول يا هرون بن دنيا marka ma doonayo in mugdi galaan waay mugdi ila gal ma doonayo inaan ma uftiimiyo inaan ma u sameeyo inta fan doonaya ma u tii imi subax tiita sax taaliyo sax wada keenya tiin noqoto sax yaa tiin noqoto nosha ee jeeni ta arrutada ba sax wax ka dhigmo horta mid fiican sax waxaan haysanaa sax waxaan haysanaa laakiin iyo suuqada tan aan xidhi tabni sax laguma yaalo ti Soomaaliya ta أبلغ لأديا. وأنا كل سنتين قرنا الساعة. تحدين الدكاب. صح صح. توبي. صح. منا عاد يوم قرنا الساعة. يوم قرنا الساعة ملو بسوا أبو. عيدين قرنا الساعة. ورب بينا يوم قرنا الساعة. لقيت شغلة في المدرسة. صح صح. هنا بتحدين وحبس كم يشيلنا. صح. لكن سوى ركاب بين.
صح ها صح والله عاد ما نخص سلام يا اي واحنا يا اي كمرض بس استعمال اي بيترجي بقى اي نقعد عامل انا يا عاد ما نخص سلام يا دمان ان دليل ده ما سلام يا انت برامج كيف قاعد تي يي انت كيف قاعد بعد ما سلام يا وروح الله يرس ما لانه من هذا من هذا ان من هذا ولينا اوغادا ادوينا ويدكا ساعدات اي بحي ستلان كنقن قرن سومالي لا سوداشو سمدات شي ني خديغاهي بو سوتا سو نقن نماي سيكي سوغايو سبب يريدي ابو سعيد شخو بترجيب راح يضربها سيكي بو عشره بو سيكي بو سوتا فكرامه ولا انت فنانين تكلا Sono con la paese, se la mia ora arrivo, a calestare il
iga rali hada witriga kamarada ayaa in yar dad ku timi marka insha allah waxaan doonayaa barnaamijkiina soo xiro saacad iyo badh bal galay waxaa dhiman sida daqiiqa dhiman maasha allah aad baan salaamayaa dhammaan intii daawanaysay barnaamijkayga intii sheer garaysay iyo intii barnaamijkayga maasha allah aad baan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waan salaamayaa si kaliila baan salaamayaa waxaan leeyahay noolaada kolay barnaamijka caawa waadin shabeeyo muddo bilo aad ma soo gelin lifeka aduu howlo shaqo awgood iyo duruufaha marka ay muuqday ayaan beryaha a usoo geli waayey caawana laga yaabaa dad badan oo dhalinyara reer geysaa inay leeyihiin maanta injineerka caawa muxuu idahayaa kolley waxa ay iga dhawaajisay uun waxbaa ka dhacaya beryahan dambe geeska africa gaar ahaan somalilan iyo soomaaliya jabuuti ethoobia imaaraadka qatar kuweit waxbaha idin dalkeena ku xeeran yaban siday u arkaan somalilan iyo heshiiska iyo saxaafada oo beryahan dambe aad moodid in ay weerar afka kusoo qaaday somalilan inba caawa barnaamijkii horta muhiimadiis ahayd marka insha allah xog fara badan iyo waxyaaba fara badan oo dadka dibadda ku maqan degan ee qabajoogta ah inaan la wadaago oon xog badan gaadhsiiyo inba muhiimadu ahayd maasha allah waxaana jeclay insha allah in facebookgeyga iyo bagekeyga labadaba aan soo dhigi doono muuqaalo xaqiiqa in dalku manta hal meesha maraayo waxyaabaha usoo kordhay waxyaabaha soo siyaaday kolley xukumadeena waynu eegeynaa waanu sugeynaa waayo xukumadeenu maanta iyadaa dalka hogaaminaysa iyadaa loo dhaariyey iyadaa maanta go-aan kasta laga sugayaa udo fadhiisanayna ku taageeranaa waayo waanu sugeynaa wixii wanaaga inoo soo kordhiso iyadana eeganaa waxaan leenaa mar kastaba ogsoonaada inaad dalkan u dhaarateen ood u dhaarateen inaad dadkan iyo dalkan si daacad ah aad u maamulaysaan oo u dhexwahaanaysaan oo u cadaal samaynaysaan marka qofkii isagu wax kale isku qaada ee dadka u kala abtiriya ee kala xoqoqoba isagii ilahay baan isku daynanaa laakiin waxa kow aan u sheegayaa dhalinyara qabajoogta ah inaad u yeeshaan waayo iyaga had iyo jeer dalkan horumarkiisa aday ahaan lahayd waqtiga halginka iyo haddaan lahayd iminkaba dadka ka fikira ee usoo jeeda ee u heegan waa dadka qubajoogta ah weeyaan weligiina somalilan waxa udhisna qubajoogta ku dhisnayd maantana waxaa lagu soo qaaday saxaafad xagga afka ah oo ayaa lagu soo qaaday somalilan qodobo qubajoogow maxaa kula gudboon waxaa kula gudboon maanta dalkaaga inaad indho u yeelatid inaad cadow ka ilaalisid inaad mar kastaba usoo jeedid inaad noqotid qof dalkiisa iyo dadkiisaba usoo jeedaad noqotid marka aad baan isalaamayaa ciid qubajoogta ah
joogtaaba waan salaamayaa waxaanan ilaahay idinka baryaa dhammaantiin qof kasta reer soomaalilandba inuu ilahay muraadkiisa u maxsiiya lahayn dhigto u saaro in inta xanuunsanaysa ilaahay uu caafimaad sareecana siiyo kadulqaado xanuunka in inta bilaa camalka ah inuu ilaahay kadulqaado oo u furo farjikheyr qaba inta bilaa sharcigaana inuu ilahay mudigta ka geliyo sharcigooda dhammaantii aad baan idin salaamayaa waxaan isku ognahay in mar kastaba midnimada somalilan horumarka somalilan inuu ka fogaano qabyaalada iyo xumaanta iyo hadalada gefka ah xanafta leh ee mi social media la isku mariyo markasta inuu ka fogaano inaan cadowgeena indho u yeelano inaan cadowgeena mar kastaba indho u yeelano inaan cadowgeena ogaano inaan cadowgeena ayn fiir dheer u yeelano aad baan idin salaamayaa aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiin waan salaamayaa waxaan idinka tegayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waxaan leeyahay guul kolley heestaas baan idinka tegayaa waydinkaa Oh.
habeen wanaagsan islaam dhibaantiiba waa inoo ballanta iyo habeenka habeenkiida habeenka habeenkeeda insha allah haddii ilaahi kula daayo iyo ballantiina weeyaan adin islaamayaa habeen wanaagsan habeen wanaagsan habeen wanaagsan